بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داوديال ملك صوم قد داوانيسان حفرحتنا آه مالينج معاه وبش مين يتهلا باتن سنة دلوقت كوني لحية طبانكا إن نقص جن هاي ميل لا يقان إيش جوبك ودور كيلومترون لنا على كونفور كي حيت مجال ده هرجيسة وملا تدخل نصاشو يماتان وبرواقة ده كم وقته مدام ودوان وروب كدائي تيجينا ده نسوي مال الآن وحفر هذه آه هنا هالخيد كسو قد بيو ورئيسي حمبارسن وحن شعرين تضبطني آد وجهي لدونان ونولشة عرورة خصيصة وحفر هذه آه هنا نلاقول مو ويعنى بقولات وين وين والله يقانه هو يلاقن كوب ما قيمة لقى بدلارت magaca qoladiina yar yar bay ugu dhajiyeeyo waayahay waasadii la oran jiray dhaqan goob ayay ayay iga raab waayahay waa kolay dhaqan hadee in la goobaa la raadiyo way fiican waxa badan oo hooyo dhaqan goob ah canab guuleed baad maqli doontaan barnaamijku wuxuu ku saabsan doonaa heesaha caruurta loo qaado qaybaha ka kooban yihiin caruurta muhiimadda ay u leeyihiin iyo haddan xilligan marka lagu joogo dadka Soomaalida halka la marayaan heesaha baahi baan keentay inaan qabanno wareysigan waxaan dareenay hooyooyin badan ay baahi u qabaan blin heeso iyo heesihii duuban la helo oo caruurta ba loo saaro bala hoos hooyooyin badan waqti ma heliyeen in caruurtu heesaan aan baan jacayl barnaamijkaas ku soo dhaweynaya saaxiibkay Xamse Suluub oo duubayaan aad iyo aad u mahadsan yahay aniguna waa Cabdishakuur Xaji Maxamed Muuse oo si heer sare idin soo dhaweynaya aan soo dhaweeyo in canab guuleed soo dhawaan بسم الله الرحمن الرحيم وان دوهي عبد الشكور حاجي محمد هير سرع أدبان إذنكم هاد علينيا مركا إن شاء الله وحينو هل كان مانتا أد مرتي إيغتهين إنان وحوغا هسيه عرورت لغو ماويلين شر ماويلة دي عرورتا عرورتا لغو آموسين شر مروا ماويلة مروا آموسين lagu aamusin jiray maskaxdoodana lagu abaabin jiray inaynu halkan maanta ku duubno meeshan oo aad u qurux badan oo dadkii hore meenay u soo timashlatay waxaan isla meel ilaa ba tagaysaan oo sanqad lahayn waa tan caruurtina halkan inooga dhadhawaaqaysa maasha Allah inaga ma foga marka aad baan waan dhowahay aad baan maxaydi aadna ku idinkuna idinku mahad celinaya waanaynu insha Allah gudageli doona wixii hawlaheena su'aasha koobaad aan tabcan ku diinay waxa weeyaan in heesaha caruurta loo qaado dadku ma kala yaqaanaan marka horta bulbarka hore sharxaad naga sii maxay yihiin qaybihii ka kooban yihiin si dadku ay inoo la jaan qaadaan heesaha caruurta loo qaado noocyo badan bay leeyihiin maweelada xagga dambe ka soo gashaa laakiin heesaha caruurta lagu aamusiyo ama lagu seexiyo ama maskaxdooda lagu ababiyo hooyada iyo ilmuhu isku bartaan way badan yihiin ilmuhu marka heesta lagu aamusiinayo ay tahay waxaan anigu u maleynayaa kolleyba de hooyooyin badan oo Soomaaliyeed ba jirto gobolada Soomaaf Soomaaliga laga hadlaa wadanka dhulka Soomaaliga laga hadlaa uu balaaran yahay marka aniguna waa xigan aan dhaqankiisa wax ka aqaano oo ah Soomaaliland ila Djibouti inkastoo Soomaalida dhaqankeeda aqaan haddana de kolle qofku meesha uu ku barbaaro wax aad wax imada wax ka si yaqaana marka saddex luqad ayay mira ahaan way isku dhow yiin ama way isku mid marka laga tago maansa yar oo xaggiisa xagga saylaci nooga timi mira xagga saylaci nooga yimi markii hore odabatana bulshadeenu ku haray ku dhaxalay marka maxay ahayd saddex luqad weeyaan waxa soo raacay ilmu markuu istaago oo isaguna luuq yar oo gaar leh markuu dhaqaaqo oo luuq gaar leh shanta luqad baan ilmaha ilaa uu dhaqaaqiisa uu raad baradka ilaa markuu dhasho shanta luqad baan anigu maanta aan u haya masha Allah ha dabcan noocyada sheegta waxa laga yaabaa dadka qarinaani kale garanaynba oo aniga laftaydu hooyada markay yaraa wayay heesirtay laakiin heesaas nooc ay haayeen haddii kan garanayn ninka soo waqti laga soo wareegay markaan waxaan dadka nasiib ka wareeyay in hooyadu heesto markay yaraayeen
وداون ميو كدشان مينا كو كوراي ان وانا دريك غاراي سمينيا ان انت انا نوعيده يو جيلين هادو توله يا لوقدودي يو وخد وحان جعلahay ان عروت مي كلا جعلين هيسها ها عبد الشكور وي كلا عروت وي كلا جعش هيسها ان horta ilmuhu heesta hooyadii uu qaadayso hooyadeed kow horta marka ugu horeysa wuxuu bartaa luuqdeeda in kastoo la yiraahdo ilmuhu markuu yar yahay 7 jir hooyadeed hooyadii bidhaantisa bartaa hadana codkeeda na wuu yaqaana luuqdeedana wuxuu ka bartaa ta dadka kale oo haday idee xafada jaarkaaga oo islaam kale ka buraanburayso ka ilmahaayda uga geeraarayso wuxuu dareemay inaan hooyadii ahayn laakiin hooyadii codkeeda markuu maqlo markaaba de maarkay dhagtu u dhigaya waa dhageysanaya waa ku raaxaystaa een way kala yaqaanaan waliba ilmu hooyadii sidaan ku sheegay codkeeda uu yaqaana waa ku seexdaa uu ku raaxaystaa aqoontiisa korisaa maskaxday korisaa een xitaa uu ku hadaaq bartaa oo hooyadii markay hoobey hoobey haya leedahay ha ha halka saabu isaguna maartay oo codka kala qaadayo halka saabu ka doobdi lacsadaan isle aan marka waa kaas waa kala yaqaanaan caruurta waan kala jecdi waxaan uma la yimkayn dadku waxay naga suugayaan in heesihi marka imka madashan ku furaya in sha Allah ta'ala in heesihi in adigu luuqdi saari doona in siyaad horo u sheegtay xitaa deegaankii aad hadii aad deegaanka aad u yeegayso lafteedana waxa kugu soo dhaweynaya dadkan waxa leeyahay ka bogasho wanaagsan aad baad mahadsantahay Cabdi Shakuur oo aan heesaha caruurta lagu aamusiya waa saddex luuq maxayde saddex luuqood bay leedahay waaniga kule een horta in badan waxaynu maqalaa hebel baa laxan ka sameeyay dumarkeenu waxa hees hawleed jirto dhamiyaga la xameeyay ciduma la xameeyay luuqda ayaga sameeyay waliba waliba waxa laga yaabaa luuqaha qaar kamida xitaa in laga martiyo oo imka sida abwaaniin badan ay tixraacaan de la si loo soo cusboonaysiiyo loo soo kor loogu soo qaado aanay u halaabin wixii luuqdii aynu lahaan jirnay aan marka luuqaha dadkeen iyaga la xamin jir aan wuxuna ila ay luuq yeelato ila uu luuq yeesho muqru badnaan jir marka een waaniga kule waxay mid ba jirta sayl ka timi oo kolayba ama baadi doonin afku ay tahay laakiin een ololo wa bisabisa bisa ala la ala sayidin safar ma kan sembar qaqa taasan maartay jabuuti way inta badan yaa laga yaqaana een oo carabta yaani badan ku maqlaa een marka inagu waxaynu leenahay mid soo gaagaaban iyo luuq dheer oo taa ay caanka Soomaalidu ku tahay hoobey hoobeya hoobey hoobarayo howa mid waata ta kale waxa way hoobeya hoobey hoobeya hoobeya hoobey hoobeya hoobey hoobalayo wa samaw samaw samawa samaw sarariyo legowa mid waata midna waata bisabisa saddexdaasi waa halka caruurtu way kala jecel yihiin waxay ugu jecel yihiin taaluuqda dheer leh marka rag iyo habluuna way wala dhaqaaq waa qaarna waa kala leey qaarna waa la wada leey marka metelan aan maasadaas la yiraaho ugu horeysa ee la yiraahin waxaan ugu horeysiinayaa malaha een waxaad mooda hadii jeer rag u horeeyo rag way horeeyeen Ilaahay ba horeysiyay iyaga aanu hormuud iyaga aanu baqa anaguna waa maaragtay raali baan kaga nahay een laakiin halkan waxa inooga muuqata een inamada horeeyo ayaa horeeya marka maadaama rag la horeysiyay anaguna inamadaan iska horeysiyo sidaas ay ila tahay een marka waxay la oranay hoobey hoobeya hoobeya hoobey hoobeya
Sami hai no ho yima ado obe hai hobe heya mahad waida do walan mahad wa mahad hoy mahad waida do walan tasila in here inta way ka dhaxaysa mahadana yware herin mahadana waxe soyeli hobe hey hobe heya hobala hobala yo howa war samaha seenu ku noqonayna warsame wayda ho wagda hale warda hom bayno magna haye warsame hayno yima hado hawa hayin hawa hayin hawa la lobin hoya hawa yin wardere habo hawa yin waxiso hoyo هو هاي لباد والد هو هاي ولا لدورا هو هاي وحي وحقوة مرقا علمه مسك حديثة ويكورسة وانو كسي حدا وسيدو دقيسان ايوها وهم توسي قابر ايوه توسي قابر ايوه وكو قما اما هو يدا دبر كيدا سهرادو amma maxay hayday duun maxay hayday dhabta baha ku hayso ama meelan ka fogaayn bo iyadoo hawl haysa meelan ka fogaayn ha jeefe uku gama marka ilmaha marka wax la siiyo ee la dhargiyo hadii uu horu gami waayo maxay heestaas lagu seexinayo ay uku gamay en marka taasi waata en kolay waxaad moodaa miisaanka culusi inuu saaran yahay wiilasha way soomaalidu wiilka way jeceshay meelaana joogina ala waxaana joojin bay islaam oran jireeno anaguna waanu leena waan ku darayna meelaana joogin de kolay cabsi baa jirta marka tamaansadani labada qolaba way ka dhaxaysaa maansadan waxa weeye waxa la yidhaahaa hobeye hobey hobeya hobey hobalayowa hobeye hobey hobeya mobeya hobey hobeya miyaad gaajootay gacalo magmayaad gaajootay gacalo manaaskiibaa gabnoobay magnaaskiibaa gabnoobay gabnoobood godolka weyday mageeli baa arooray aroro alal ku ragay hobeya hobey hobeya hobey hobalayowa wataas oo iyagu miyaad gaajootay gacalo iyo miyaad gaajootay gacale kolba ilmuhu waa siduu yahay oo maxay heday labada dhinacba waa loo bedeli karaya insha allah marka gobey waxaynu qaadanaynaa imaka inantii hobey hobey heya hobey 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 heya gobey gobey heya kardaranay gobey mo hoydo karteeday sheegata haye ragbaha karteeday sheegata haye gayan balo xisha haye inantii iyadoo yar oo dhabarka lagu sido ayaa la leeyahay rag halkan fadhiyaaba ku doonayo rabaa inay geel kaa bixiyaane deeyaane oo hintaada maqlay hadho odhan doona waar mid kulul bayad markii la sidaybe inaga daaya marka gobey gobeya gardaaranay gobey mo hoydo garteed
xanuuman la yaa inaad aad iyo aad uga bogateenin luuqda iyo weliba midhaha ay xambaarsanaayeen canabna ilaahay cimriga u siyaadiyo runtii wax fiican bay nala wadaagtay waxaan jecel inaan ugu noqdo aan idhaahdo canab maalintaasay ku koobnayn mise wax kale ayaa dhimanoo inta badan waxaa muuqatay heesahaad qaaday waa heesi ilmuhu markuu yaraaya aadka u yaraaya ha marka ma waxbaa dhiman mise weli waxbaa noo haysaabaan jeclayna weydiiyo maxay ahayd waxaway horta cabdishakuur ow ma dhammaan mana dhammaanayso laakiin waqtigaynu haysano maynu ku xisaabtamaynaa marka waqtigeenu haatan weynu eryaya waana goor gaaban marka waxaan maasa mid yaruma kusoo gabagabaynaya marka dhammahow dhammo hobeya dhammahow dhammo howa kasoo dhumoy dhurwaaga dharaarti buu ciyahaye dhallahaan buu doonayahaye wuxuu dhunyaadu rabaahaye dhabaarkan kugu xambaaro dhabta heeday nabaaditaale dhabaarkan kugu xambaaro dhabta heeday nabaaditaale dhammow dhowrtiyo dhurwaaga ana dhabiga u qoraahaye ana dhabaananin doone dhammowadnahaw dhawaaqin qayladaa inaga yaree bay leeda marka ayuu bahalku ina maqlayna anigaa dhabtiiyo dhabarka kugu ilaalinaye bahalka inaga celinaye dee adiguna waa inaan ooyin iyo aamus marka halkaasaynu maaragtay ilmuhu markii intii uu nagu seexin ayuu yaraa halkaasaynu kaga imanaynaa marka waxaa jirtaa ha ilmuhu markuu istaago waxaa la yidhaahaa gacal ku arag wuxuu gurguurto kolba isiraha kacba markuu sidaa isu taago gacal ku arag inaduna waxaa dhaa gayaan ku arag walaalka hadayda isu jiraan marka gayaan ku arag iyo gacal ku arag marka waxaa jirtaa waxaa kolayba anigu maqli jiray gacaal ku arag yay goolale gacaal ku arag waa goolale gacaal ku arag angaambiyo gurigeena iyo goonyaha ku meer gacaal ku arag angaambiyay ama gaangaambiyo gurigeena iyo goonyaha ku meer geedi gacaal ku arag yay guntiyga xidho gacaal ku arag yay garayska xidho maxay ahayde waa wiilkiiyo gabadhii baa laisgarab wadaa mar anigu mar meelunbaan wada marinayaa imaka waayo dee waqti aynu labada ku kala qaybino ma hayno gacaal ku arag yay guntiyga xidho gacaal ku arag yay garayska xidho gooyadana hiisoo dabaal gacaal geediga xigana hoya geela rac waa inanki geediga xigana hoya geela raac geediga xigana gaawaha u culo geediga xigana orodsahaanka goob geediga xigana orodsahaanka goob geediga xigana guudleyda dumar gabadhgeeyo oo gaariya ka xulo geediga xigana gabana eegu culo geediga xigana guulahan barye adigoo agarweyn hoya taalaada go gabadhiina halkaasa iyaduno
gacaalku waragii ay gaara iska xiro adagu waxay waxa la oranayay ayna adigo garays loogood ka daban hawshayda gudo aan kugu game abaala hoobay hoobalo hawshayda gudo aan kugu game geediga xigana gayankaaga badan geediga xigana gayankaaga badan wiilgeesi wiilah iyo wiil gooba ka xulo waa markaa waa halkaasay hooyadu ma aragtay waaba ilaa dhaqaa ilaa reer yeelanaysay halkaasaa sheekada la marinayay haa waxaa ku inoogu xigtay maansadii la odhan jiray daadahaydaba dabaro marka dadku inta badan waxa laga yaqaana daadahaydaba dabaro oo ilmaha caruurta yaryar ba had iyo jeer la yidhaahaa daadaheeyo yuu ku firi ilmaha daadaheeya daadahaydaba dabaro iyadana luuqdeedu taasay ahayd marka daadahaydaba dabaro dumarka dhaafo duleed ka gaadh dunyadana isoo dabaal adigoo da'roona aan ku daawade isoo durduri gabadhana waxaa la odhanayay adigoo da'roona aan ku daawade hooyo soo deke waaba iyada soo xaragood baa la leeyahay wiilkii waxaa leeyahay adigoo ordaya halkaa ka soo carraa kugu game marka reerka dayacan hooyo soo dude halkaasaa la marinayay marka dahabooy hablaha hooyo dooru noqo bay odhanaysay hooyadu dahabooy hablaha hooyo dooru noqo aan ku diirsadee hooyo dooru noqo inankana waxaa la odhanayay deqsi wiiloho dadku raadsha noqo dayinkan barye deqsi wiiloho dadku raadsha noqo marka halkaasay maaragtay ilmaha sidaasaa lagu soo dhaqaajinayay dee marka dambena sheeka caruureed iyo dee waxaasaa loo gelay marka alxamdulilah waxbaynu lahayn laakiin waxaad moodaa wixii inuu halkii uu kasoo burqan jiray uu kasoo dabadhow qaawan yahay baad moodaa imako dee hablaa miyiga jooga haddaa tiraha maxaad ilmaa ugu heesi wada xukunaya maxaa laga heesaya ilmuhumaxaa laga wareerinaya ilmuhuna ilmaha loo heesaana dadka kale uu ka maskax korana waayahay aad iyo aad ood mahadsan tahay caynab guuleed wan weyn si fiican oo xaragalo qiimo badan baad runtii luuq iyo midhaba nooga dhargisay hal su-aal baanu noqonayaayo ah hooyooyinka hadda jooga dabcan intee in leeg bay mas-uuliyad iska saaray inay caruurta u heesaan mise cid waqtu ma heshaba inta ogaalkaaga ah mise ma aragtay baryahan cid hooyo oo caruurta way heysaysa bal arrintaas inaad iyadana sharaxaad yar ka bixisaan jecel lahay horta cabdishakuur xaaji maxamed heer sare magaca sida taaba cajiiba way jiraan hooyo ubadka u heesaa way jirtaa imaka laakiin ma badna waayo waxaad moodaa dadku waxay leeyihin waa la ilbaxay ilbaxnimadana waxaynaan kaloo inaan garnayn bay nagu soo kordhisa waxaad moodaa xidhiirkii in badan waalidkii iyo ilmaha ka dhexeeyey in wax sii yar kala durkayaano hooyadaasi reerkeeda iyo ilmaheeda unbay mashquul ku ahaanaysa inta ugu badan oo culayska saaraysay marka way jiraan waanaan arkay laakiin ma badna weliba dhallinyarta imaka aanu doonayna inaan wax dhacsiino waxaad mooddaa inay ka yar faanayaan wley maxaa la iska daalinayaa waxaa la iska daalinayaa ilmahan baa la barbaarinayaa oo wax la baraya marka way jiraan laakiin ma badna waxaa laga yaabaa inay fursad ku helaan inay ku daawadaan hooyooyin badan oo qurbaha ku nool markay dalka kaba tagnaba oo iyagu dee ama ay deni ku kaliftay inay haleeli waayaan ama ay fursad ugu waayeen inay caruurtii saas oo kale ugu heesaan hooyooyinka noocaas oo kalea maxaad la wadaagi lahayd iyaga maxaad ku odhan lahayd maxay sameeya yacni sideen heesahaas oo kale hadday u baahdaan imika inay dabagal ku sameeyaan maxaad kula talin lahayd ood odhan lahayd hooyada qurbaha joogta horta waxaaban odhan lahaa ta qurbaha joogta iyo tan imaka halkan joogta farq badanba uma dhexeeyaan usaan yar dareemayo hooyada qurbaha joogta hooyadii halkan ka tagtay
iyadu dhaqankeedi way haysataa laakiin inanta ku dhalatay magaalo ama qurbo ku dhalatay ee iyaduna ku dhashay iyadaaba hawl badan horta een af Soomaaliguna waa ku yari hadii aanay deeqaanay qooniba haday taqaanaba marka een waxa kaliya ee iyada wax loogu tabin kara ama lagu gaarsiin kara horta waxani waa dhaqankeenni waa dhaqaaqi ilmaha waxa kaliya horta wax dadka lagu dhacsiin karo ee dadka wax lagu gaarsiin kara waxa weeyaan qoraalka waqtigii geeraarka iyo hadalku waxaad moodaa inaan ma ka xiiso badan loo haynin inkastoo waxaad dhageysato iyo waxaad aragto waxaad dhageysato eed aragto wax walba horta way kaaga saameyn badan yihiin laakiin waxa qorista anigu waxaan jeclaan lahaa in lagu daro manhajyada waxbarashada dhaqankeenii barbaarintii caruurta een hees heesaheeni caruurta hees hawleedadeen oo aynu dad hodana baynu hayne aynaan dad caydhaho intaynu maxayde meel qabtay dee caydho soo daba go'an noqonin oo aynu dad caruurteena barnay inaynu wax lahayn wax naga dambeeyaan marka gabadha qurbaha joogta waxaan anigu oran lahaa ilmaha maskaxdiisa way korisaa ilmuhu amuumu noqdaa marka loo heesi waayo qofkaas waa amuume haddeer waxaan kaaga sheekeynayaa qoyska jeeska caruurtiisu iraan ay qol badan lahay laakiin garangarta wadataa caruurtooda wax badan kala faa'iideystaan een marka ilmuhu amuumu noqdo qof aamusan oo yar maaragtay kalsooni la ayuu noqdaa imika waxaad u fiirso haddaad u fiirsato ilmaha caruur badan la dhasho ee kolba mid ka sii qasliya sii kilinkilay haa isadu suu orday isadu qaslayo ayuu beer farqooba ka kalana waxa la yidhi markuu ooyo isaga markuu ooyo iska aamusi doona hal hadli maya ma hayn la yiraahdo ilmihii waa in horta waxbay daawadsiiyaana waxaa la daawadsiiyo ilmuhu ku mashquula laakiin tii oo hooyadii ay xidhiidh wanaagsan yeeshaan oo ay isbartaan oo ay u heesto oo uu codkeeda barto oo uu ku farxo halkaa markii kasoo gasho ha uu ka hor yimaado ayaa fiican waanu ku hadaaq bartaa xisaa xitaa isagoo hada isagoo hayo doonaya waxa hooyadii leedo kale inuu yidhaho ayay maxayd ayuu ku gama marka gabadhaas dabada joogta horta qoraal wax lagu gaarsiin karaa iyadoo dadaal muujiso dadaasha ha een waxaan u malaynayaa inaanu gabagabadii soo gaarnay iyo inkastoon jeclaa in barnaamijyo badan laga qabto inan canab guuleed laakiin waxaan ugu talagalay in uu noqdo wareysigani wareysi gaagixina oo dad badan ay ku kaliftaba iyagu bal inay wax sii raadiyaan intana way intaan fursad u heli karaynay canab inaan uga mahad celinayno canab guuleed inay intaan naga yeesho su-aasha ugu dambeysaan jeclay inaad dadka la wadaagtaa waxay tahay adiga laftaadu maadaamaad sidaa u hayso kow horta wax ma qortay oo haddii ay doonaan makaa heli karaan laba adiga laftaa ma isku daysaa dadka inaad barto waxan ma laga yaabo mararka qaar imika iskuullaa jiro oo goobo dadka ku kulmaan baa jiro oo dadku wax loogu kordhiyo bal qorshayaashaadaan jecel lahay maadaama hooyo dhaqan goob magacaa dii lagu bixiyo magac lagu gartay weeyaan saadii sheegtay canab guuleed ma laga yaabo dadkii inaad wax u qorshaysay oo lagu imanaya in adiga wax lagaa barto aad baad mahadsanta cabdishakuur heer sare waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah waana waxyaabaa had iyo jeer aan jeclahay inaan dadka gaarsiiyo waxaan doonaya inaan dadka gaarsiiyo horta ay weydiisay marka horta maan qorqorin waxba oo meel wax kumaan qorin laakiin insha allah waan rajaynayaa inkastoo imika dad badani ay dhaqankiinu dhaqankii la daba qabto ay dad badani ay xusulduub ugu jiraan haddana aniga qudhaydu waan tabaniyayaa inaan wax qoro haddii la yidhaho waxaas aan anigu aan hayo dee yoomilal ayaan beribay wadku kugu iman karaa marka ciddii wax baranaysana horta macalinku markuu helo arday wax baranaysoo dadaalaysa oo niyad u haysa ayuu isaguna casharadiisa daraariya oo uu niyadu helo u gartaa dadkan wax doonaya inay bartaan inuu wax tuso wax baro meel gaarsiiyo waxaan aad u dareemay oon ogahay imika dhallinyaro fara badan oo aan la tirin karaynin meeshay doonaan ha joogaane inay jecel yihiin dhaqankoodii inay bartaan inay wax badan oo aanay ogeyn ay maxay haydeeyay ay kolbaa ku soo baxayaan
أن مركا أدبر أتشعلها هنا دالين يرادة إدي دونيسا إنا وحي أي أبا هنا إيويدين يان إنا ماركتي أمبرو إنا أشيغو سيهاجر لأنا وي هو يان هاي عروتنا ووحا وحبرا يانا وعروتي دي عروتنا هو يوا إيا أبا وحبرا كساكا ومعلم كودا معلم هو كغوريك أن مالين مال ما هكمل ده قبل بدن أو ميل سوي بوحويدي ثم أقارن أسد ديبسو ديبسو قوس ده أنا فديه يمك سد أنا فديه أنا تسمى ستوران أو أورسان فديسات فدي كان نوع يب بدن بوليه مركها وسان فديه مركها ثم أقارن أسد ديبسو إنه بفرت تكت ملها وحيها ينوع يران هبلا سيشني على وطن كم يران aan si wanaagsan way u fadhiisan hablaheenu edeb iyo sharaf ilaahay ba siiyay raxmaanka laakiin waa inay barato dhidhiibso waa maxay aan marka aan aad baan u jecelahay inaan caruurta wuxu sheego aan inkastoo hooyadee ahay deereer ka masuulada maxay edey iska hawlo badan hadana cidii ii baahan ki qofka guriga igu imanayay ki meel kale maxay edaan ku kulmaynaa iyo ki jaamacada lagu tagay waa diyaar baan u ahay wixii aan anigu hayo anigu aanoo yar baan horta miyi ka tagay laakiin markii aan yaraaba malaha maxay edey waxaan ahaa dadka active ka wixii ay arkaan baqabta marka waxoogaagaan markii aan yara madaxa ku si xambaaray in maalinka dadka uga faa'iideeynaayay aniga ugu dhaydo miyiga xitaa kuma shan iyo toban jirsan waan ka yaraa marka ilaa laba iyo toban jir baaba saddex laba iyo toban jir adigu meelahaasan miyiga kaga tagay marka haddana wixii dhaqankii waan dee wixii oo dhan waan garanayaa hooyadu iyo sidee u dhaqmaysay iyo sidee wax ahaayeen iyo wax kasta waan garanayaa marka guryaheennana anigu ciyaar guryaheennana isla waa maxayde waalidahoodana rag iyo dumar bal baa jooga ayeeyooyinka la sheekaysto awowyada la sheekaysto hooy maxay hayde hooyooyinka iyo abayaasha waxa la weydiiyo carruurta waxa la weydiiyo maxay waxaan leeyahay waalidka waxa la weydiiyo ilmo kasta gurigoodu ka helaya wuxuu doonayo kii gurigooda maxay hayde cid reer magaalada dhashayna awowyadii buu ka soo helaya marka lama waayo dhaqankeena uu buuxa dadkuna wixii aynu dhaqan lahayn way hayaan marka waxaan leeyahay iyagu dhalinyaro maxayday macallimi maxayday arday fiican dadkii ahaa carruurta haday noqdaan ardayga fiican isaga wax barta waa hagaag daawadayaal farxad iyo sharaf baynoo tahay inaan intaa kusoo gabagabeyno waraysiga aan lahaa canab guuleed laakiin in yar baan qarsaday oo aan jecelahay inaan idinkaga tago oo gunaanka noqon doonta canab guuleed maxamed canab guuleed wanweyn waa hooyo ku nool magaalada Hargeysa sida idiin sheegtay waa dadka imika u heelan in derder geliyaan dhaqanka farxad bay tahay malaha dhowr jeer hore inaan la kulmay hadana imika aan la kulmo mar kale aniga lafteyda waa dadka macallimiinteeda dhaqanka anaad kugu xidhanahay muuqaalka waxaa duubayay Xamse Sulub waraysigana waxaa ila socodsiin ugu cabshkuur Xaaj Maxamed Muuse ah gunaanadka waxaan jecelahay canab guuleed maxay dadka kaga tagaysaa inaan ku soo xidho barnaamijka kulan dambe insha allahu tacaala intaan wax kala kulmi doono fi amaanillah laakiin canab guuleed baa barnaamijka xidhitaanka yeelanaysa iyadana hadiyad xidhitaan ay noo haysa sadku rabbi keenayo howa safar bayno magnaaye sadahal baan filanayaaye sokeeyahayno himaado